Hogaamiyaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burao oo ka hadlay munaasabada xilka kula kala wareegayaan maayirkii hore degmada Burao iyo sidoo kale maayirka cusub ee degmada Burao yeelan doonto ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatay wax deyn ah oo ay dawladda hoose ku wareejinayso xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burao marka laga yimaado kaalinta ay dawladda hoose degmada Burao shidaalka ka qaadatay iyo sidoo kale isbeerbaarsiska ay qalabka dawladda hoose ka qaadato. Waxaan ahayn in aanay dawladda hoose ee degmada Burao oo deyn ah aanay wareejinayn. Magaalada Burao waxaa la saddex maraya deyn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dawladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi hadalkayga dhageys deynta faraha badan leh Burco la isla dhex marayo anigoo Cismaan Maxamed Sheekh oo maanta golaha deegaanka ee degmada Cusubna insha Allah tacala aan wada shaqayn doono oo deegaan kamid ahay wax laali waxaan ka ogeyn ma jirin aan ahayn waan suntaya agaasimahaygii guud baa fadhiya bara saabkii baa fadhiya golihii deegaanka ee Cusub baa fadhiya saaxiibadaydii hore golihii deegaanka fadhiyay meesha iyaguna maanta la sabootinayay waan idiin sheegayaa sumadu wada yeela waxa weeye maanta Burco maanta degmada Burco kaalinta ina cadow yurure ee aan fartaydu ku fiiqayo oo kasta markaan shidaalka ka qaadana bishii May ee dhammaatay iyo bisha June maanta socota iyo shidaalkoodii lagu leeyahay soo mid ma aha ninka la yiraahdo Isbeer Baadka Cabdullaahi Xirsi la yiraahdo ee abka ku magac dhee ee halkan bariishka agtiisa oo isna kastambarka iyaga labaada oo aan wixii Isbeer Baad ka qaadanaa bishii May iyo taa June oo socotoo lagu leeyahay soo laba maaha kunka shilin iyo hal dollar Burco way wada maqlaysaa oo maanta magaalada Burco la iga leeyahay haba yaraatay ma jirto war soo wax cad maaha soo wax cad maaha haddaba nuxnuxda iyo habeenkii iyo lambeerisiga iyo golahan deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo anigoo la shaqeynaya nuxnuxdan iyo niyajibka lagu sameynayo war heer Burco laga daashuushka inaga dhex saara. Dhankiisa maayarka cusub ee degmada Burco Cabdirsaaq Deere oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan lagu wareejin wax qasnadaha ku jira dawladda hoose ee degmada Burco waxaana fariin u diray dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waa la sheegay in la qabtay deyn in lagu leeyahayna waa la sheegay laakiin lacagta qasada ku jirta laynooma sheegin. taa macnaheedu waxa weeye qofku markuu dhalinyaro yahay oo 24 jir yahay xilkii ummadda ayaa saaran xoog iyo xirfadna waa laga doonayaa heerkaa markaa taagan tahayna ha isoranni caruur baa dee waxaa lagaa sugayaa hanaankii iyo habkii aad meesha joogto ugu noolaan lahayd waxna uga qaban lahayd shay laada jir buu nebigu ku guursaday dadkaasaa markaa la hadlaya walaalayaal maanta waxaynu toos cagta u saarnay waddadii dowladnimada iyo mustaqbalka cusub waxaa soo go'ay midhihii 30 sano la beerayay waxaa isbedeshanay cawdii 30 guurada ee astaamaha lagu yaqaano bay'ada dunida waxaa soo galay dhalinyaro lodkiina oo walaalihiina gurmadka koowaad ciddaanu ka filaynaa horta waa idinkee ogaada gacanta koowaad ciddaanu ka sugaynaana waa idinkee ogaada isku soo wada dubo hadalka xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale maayarka cusub ee degmada Burco ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeysay shada gobolka Togdheer hadal haysay deyn ay wareejinayso dawladda hoose nuux maxamed cabdi televisionka baddacas Burco